داوده كسر و شانل كيني سبورتيغا فضلا سيادو هشو معلوماتك قدام بيع عيارها سبسكرايب سار شانل كيني قام بلعك نفرو سيادو نغطو خوفك اوهو رأيهرا مغالا دين عصب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هبين وعن ورس صاحب يال ميلكس دوني ذكا جوكتان كسر وادا عاويو واركا هو وين عيارها عيار هدعي ايانو سوق هذا الدونايو وارلي فبول وحوالا قبا قبا كرايو saddex nimankii nimankii gool laga dhaliyay ee saddex ku bedelaya arriba ka xoog badna wali waxaan soo qaada doona jelsi wax kala waaye waxa ma laga qaban karo ninkii wolves caawo shan ku dhuftaya macquul ma aha jelsi aan way waalaya abraham xitaa aan dhalo caawo uratay united waad kaatay ronaldo sawal lagu dhagay warka ugu dambeeya ciyaar uu soo qaada doona oo ah ciyaarihii la ciyaaray maanta hadaba waayahayo maanta waxay ahayd maalin maqaaro ilaa iyo labadii duurnimo laga soo bilaabay ilaa caawina ciyaaru sii taxnaan doonaan barcelona iyo waxaa lagu soo xirayaa iyo valencia lagu soo xiri doonaan marka maalin maqaar weeyaan maalin kamaldaari weeyaano gambarkii lagtay labada duurnimo ilaa caawa 12 laga kala kacayaa 12ka ayaa laga kala kici doonaayo marka ciyaarihii maanta dhacaydaan u eegno wallahi chelsea waa raaxaysatay manchester wuxuu ku dhaydo xataa madaxa u degsan tottenham waa u degsan yahay xataa liverpool lama joojiyey ma u degana madaxa sheekooyin badan baan u caawaygi doonaa okay ba liverpool haddaan ku hormarno nimankaas waa mixnad waaweyn nimana wax laga qaban kari weeyaan galabta inta gool lagaga hormaray bay saddex gool ku bedeleen ka waranin xoog leh xaajo u dhamaatay cayaartooga lagu magacaabo jadra williams ayaa gool ku bilaabay balse nimankaas nimin xoog badan ayay waxaad ku dareemaysaa ilmihii waxaa la yidhi keenay gish inta laga kabarejo inta keen la yidhi waa gish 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 la siiyo saddex loogu bedelay laba maani baa dhaliyey goolna waxaa dhaliyey maxamed salax way ku heshiiyeen labada nin oo bay isdagaalsanaayo waaryahay labadu way dhaliyeen laba uu maana dhaliyey salax oo gool dhaliyeyba iyagu ku adkaaday liverpool oo marka liverpool saddex gool iyo gool bay ku garaaceen kooxda newcastle weliba ciyaaraha jiray nimanka la yidhaahdo marka liverpool weli waa unbeaten oo waana guul xiriir bay gaarayaan waxaana ay gaareen rekoor taariikhiyo 14 ciyaar oo xiriir qaybaha dambe ayaanu rabaa taariikhaha iyo rekoorda igu kaadiyo u soo laabanayay marka Redis ilaa hadda 100% rekoor bay wadaan nimankaas waa sanadkan meel ay u socdaan aniga niman shaqo u diyaar nimankan waa ilma hal table ayaa saddex lagu bedelay ka wara ciyaar kale oo xiiso badan galabtan waxay dhex martay Chelsea Wolverhampton heer Chelsea anu cimaamada waaidi ku tuuray warkiina cabada waa warka aad soo wadaan uga yaaweyn ayaa ninkii Wolves shan ku dhufanaya Wolves waa dhawaa shan tan u dhuftay kafee adiga waxay ka mid yihiin kooxaha ugu dhibta badan Premier League waa kooxaha dhibka badan mixnada ah ayaa caaw inta la qabtay shan lagu fardhi ka war iyadoo gurigooda joogta Nuno wiilashiisa waa waxsan la yeelay iska jir Chelsea libaax qoyay hamoodin bisad ari ya yura umalaynay bisad umalaynay iska jir Chelsea waa sida kaay dad bisad umalayso way ku goosanayaan Abraham bay waalaya Abraham way waalaya Abraham dheere ya idinka kacsaday Abraham u dulqaata hooyadii baad cayseen markuu kulankii Liverpool hore u qasaariyay wuxuu yiri hooyo way oysay markii aad cayseen aniga Abraham hooyadii baad kooysiin buu dilayahay hooyadii baad kooysiin buu dilayahay waxaad hooyada weysay waxay tahay aniga baad cayseen madaw igu cayseen aad yari dhahdeen haddii baad igu caynaysaan gool maxaad noogu dhali weysay waan idin dhalinayaa waan idin dhalinayaa waan idin dhalinayaa haddaad rajilsi iga qancaysaanba dhalis baan idin siinaya yacni maalmood markii isagu la caayay midibkiisa lagu caayay ay tahay rajilsi isagu caayeen yaa waxa uu wuxuu sheegay hooyadii inay oysay Abraham waa laga yaabay maanta hadri gool buu dhaliyay waa arrin caadi ahayn ciyaartii tan ka horeysa labuu dhaliyay tii ka horeysa labuu dhaliyay galabtuna saddex buu dhaliyay xataa uu iska dhaliyay Abraham waa ku waalayaa hadduu runu iska dhalayaa hadduu runu waa dhalinayaa ninka lambar 9kii ugu qatasnaa jirsi ayaan tan soo marwa anu waxaan idin raadda koor markuu imaanayay waxaa laga yaabaa in Abraham inuu ka fiicnaado kuwii lacagta badnaa laga soo bixinayay higwayn amaada ku imaanayay moraata iyo rag waaweynka ee la keenayay ee dhaqaale lagu soo beelay mushaaraadka fiican loo qoray cunugan jamshib ka yimaada ayaa ka khatar badnaan doonaan idiri Abraham khatar waan ku yiri waa ninka lambarka 9 lahaad xurayn lahaa lambarkan Chelsea waa ka inkaarnaayo laakiin ninkii xurayn lahaa lambarkan kii xurayn lahaa waa kan Abraham weeye weeye waryahay maxaad sheegaysaa caawa Abraham baan anahay caawa arwaan Abraham ay sanahay Abraham dheere wiilku waa wiil qoor dheero Abraham maalood markaad xabadiis aad caysan xabadiis waxay tahay wariy dhaafay tiri Abraham cadeyga cadeyga Abraham ay dhaafa Abraham qoortaada dheer gabdhihi way qoor jabeen waa wiil qoor dheero waa khayamadow ii dhaafay tiri wiilka
Timori ayaa gool yaab la dhaliyay boom buu ka siiyay banaanka Chelsea waxa dusha ku watay ilmaha championship-ka ka yimaaday Ilaahay amarkii Chelsea waxa sanadkan uu wada ma taqaana dadkii loo yimaaday wixii lambad keenay kooxda wada championship-ku ka yimaaday Timori iyo ilmaha yaryariska Chelsea kan mid ka yimaaday Abraham iyo Monte ayaa Chelsea wada mooyaan Chelsea kuwii loogu yimaaday meesha waxna tariya William iyo Pedro iyo waxas wax ay tariya mala ilmaha lambad uu keenstay ayaa uu cadar dhigaya Abraham Basel labeeyo Timori ba gool yaab la dhaliyay Abraham salaway isagu baan saddexay isagu baan wax fariyay hadrig buu sagaray abraham galabta laakin aan gol buu isagu iska dhaliyay wuuna waalaya xitaana dhaawac ugu baxay ciyaarta wuu dhaliyay saddex wuu iska dhaliyay kadib wuxuu yiri war iska baxaya yaacni waa dhaawacmay abraham qatar buu aha balse kudrone ayaa gol labaad ka dhaliyay kuwa kan oo laba iyo ka dhigay afar balse mosan maanta ayaa gol saddexaad ciyaartu shanad dhaliyo inta difaac uu wareystay ayuu si qatar badan u dhaliyay aan ku xasuusiyay gool ka mid ah goolasha abrahamna difaacinta la qabsada la wareystay oo abraham waa wax kale yaa monti goolkiisuna wuxuu ahaa mid qatar badan isna difaacintu wareystay uu goolku ka dhaliyay qurux badnaa goolhayii portugal ee patricio ayaa sas leela ka war nimayo ninkan caadi ma aha nimanka maxaa dhacay war nimayo ogaada ayaan been la sheegin walaalayaalo rag iskaciris hal iska dhaafo jirsi waxay caawa garaaxday koox dhib badan bay garaacday nin wolves san ku dhufanayo oo gurigeeda joogto warka uu soo waday wagayaa weyn manchester qudheedu madax bay degsatayo hal gool bay ku badiyeen oh bilowgii ciyaartu ayaa waxaa dhaliyay ciyaartoyga rashford halka gool bay ku badiyeen arma laga baray jeelis lahaa ilaa ay ugu muuqtay bari hal gool ee meelaha la wareegayaan hal gool macna wax ma taray waa laga daba keenaya laakiin nasiibkoodu halkii bay ku nasiibsadeen ninka rag oo ku dhaliyay marcus rashford ugu dambeyntii aan la waa uratay wadada guulaha ay ku soo laabatay manchester united tottenhamna afar gool bay iyaguna farisay waka oo ay dhaliyeen Ronaldo waan arkay isagu gool dhalinaya sidoo kale waxa iyanu ragii galabtu goolasho dhaliyay kamid ah Lamela marka ciyaar bay ahayd iyanu aad u xiisan badan Ronaldo lama joojiyay iyo kooxda Juventus waa la ciyaaray galabta Fiorentina baa la ciyaarayno Ronaldo Ribeiro iyo Everton bayna ciyaarta ku dhamaatay Viola iyo Juventus maanta waa lagu kala bixi waayo nil ayaa lagu kala tagay Madrid qudheedu iyana waa badisay oo saddex gool bay ku badiyeen laba uu dhaliyay Karim Benzema iyo gool uu dhaliyay ciyaartoyga lagu magacaabo Casemiro ay ku adkaatayo Hazard baan ciyaaray kulankiisii ugu horeeyay ee ciyaaraha marka ciyaarihii la ciyaaray bay kuwa ka ahaayeen oo horyaalada waaweyn ee Yurub Talyaaniga Ingiriiska iyo Isbaanar kubay ahaayeen haddaba haddii aanu eegno waxyaabaha taariikhiga leh ee laga bartay ciyaarihii maanta dhacay haddii aanu eegno haddaan ku horbarno dhankan iyo Ingiriiska waxaa lagu leeyahay yarka lagu magacaabo Abraham waxa uu noqday ciyaartoygii ugu horeeyay taariikhda Premier League ciyaar gudaheeda saddex gool intuu dhaliyay hadrig haddana aan gool iska dhaliyay isla kulan gudihii waa waxaan hore ugu dhicin Premier League taariikhda lagu leeyahay ciyaartoy inuu hadrig dhaliyo haddana aan gool iska dhaliyo waa waxaan dhicin baa lagu leeyahay waqtiga Premier League marka waxaa lagu leeyahay sidoo kale waxyaabaha iyo galabta ciyaartu laga bartay waxa ka mid ah uu leeyahay Abraham wuxuu hadda jiraa 22 sano 347 maalmood wuxuu noqday daayirkii ugu yaraa abid ee Chelsea hadrig ugu dhaliyay ciyaaraha Premier League waana kii ugu yaraa Ingiriiska tan iyo Sterling oo isaguna Bournemouth ka dhaliyay isagoo daayir hadrig marka ninkan waa hal isbedel waliba Chelsea waa kooxda labaad ee taariikhda Premier League ee 9 ciyaarood oo xiriir ah waa kooxda kaliya Chelsea lagu leeyahay taariikhda 9 ciyaarood oo xiriir ah ay gool u dhalinayaan ciyaartoydadoodu ka yartahay 22 ka sano marka waa ninku waa niman qatar badan waliba Abraham wuxuu noqday baa lagu leeyahay ciyaartoyga saddexaad ee taariikhda Premier League 3 ciyaar isku xiga ka dhaliyay Premier League 2-2 yaa ciyaar isku xiga Premier League in 3-2 gool laga dhaliyo ha Abraham wuxuu noqday daayirkii saddexaad ee taariikhda Premier League ee ugu yaraan wax ka badan 2 gool dhalinaya saddex ciyaarood oo xirra Premier League isagoo da'diisu ay tahay 22 sano ama ka yarba hor waxa san u sameeyay Cristiano Ronaldo December 2006 aaliyana Dali Alia isna wuxuu sameeyay 2017 marka waa maalin la wada Abrahamayn iyo Abraham waa nin runtii aad iyo aad u qatar badan haddaan u aadno xagga iyo Liverpool laba Liverpool waa xilli ciyaareedkii labaad oo xirra Liverpool in ay wada badinayso dhammaan 5 ciyaar ugu horeeya Premier League sanadkii hore 5 ciyaar ugu horeeyay way badiyeen sanadkan 5 ciyaar ugu horeeyay way badiyeen hore laba koox baa sidan u sameeyay oo sanad isku xiga Premier League 5 ciyaar oo xirir wada badinayay Chelsea 2009kii iyo 2010kii sanbay 2 sano ugu horeeyay labadii sanaba min shan xirir bay badinayeen sidoo kale City 2015tii iyo 2016tii labadii sanadaba waxay badinayeen shantooda ugu horeeyay ciyaar ee ugu horeeyay dhan kalena Liverpool waxay noqotay kooxdi ugu horeysay taariikhda Ingiriiska ama Premier League ama iglaanba taariikhda ee 14 ciyaarood xirir intay adkaato waliba kulan kasta ku adkaatay wax ka badan hal gool nimanka waa niman aad u halis badan yaa nimanka waa niman qatar badan
runtii markaad Abraham aragtana darogbaad arkaysaa hadii Abraham aad miyarad geyso yaa waxa ku soo baxay darogba anuu ninkan waa darogbo weyn maleeyay asagu wuxuu adeeyman la weyd darogba inuu yahay ciyaarta uu ku daydo ninka ugu jecelan jiray uu ku dayn jiray wuxuu adeey darogba marka waxaan is leeyahay markaad Abraham inaad u fiirsato waxaad arkaysaa kaliya darogba ku soo baxay markan waa darogbo weyn maleeyay kanu waa darogbo weyn maleeyay waxaan ku sheegayaa Chelsea waa kooxdi ugu horeysay ee taariikhda Premier League dhalisay mid kasta ka mid ah goolasheeda ay dhalisay yaa 12 geed ugu gool ugu horeeyay ay ka dhalisay Premier League ay dhalinayeen ciyaartoyda adoo ka yartahay 22 sano yaani waa kooxdi ugu horeysay Premier League goolasheeduba 12 ka ah waxa dhaliyay ciyaartoyda adoo ka hooseeyso 22 sano jir baa dhaliyay bal fiiri Mason Mount Abraham Mount Abraham Mount Abraham Mount Timori Abraham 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 Mount war goolasheedu waxa dhalinayay wiilal wada Ingiriis baa dhalinayay baa lagu leeyahay sidoo kale waxa lagu leeyahay dhammaan Chelsea goolasheeda xilli ciyaareedka waxa dhalinaya lagu leeyahay ilmaha ka soo baxay akadeemiyadooda Mount Abraham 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 Timori Abraham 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 Mount goolasheedu waxa dhalinaya wiil akadeemiyada ka soo baxay Chelsea waxa jiidaya ilmaha yaryar Ingiriiska wada jiidaya waxa uu leeyahay dhammaan 12 gool ugu horeeyay Chelsea Premier League ay ka dhalisay yaa waxa wada dhalinaya lagu leeyahay ciyaartoy Ingiriis ah waliba 7 ka midna waxa dhaliyay ciyaartooga lagu magacaabo Abraham baa dhaliyay marka waa ninan caadi ahayn taariikhda kooxda kubadda cagta Chelsea saddex ciyaartoy ayaa hadrig ugu dhaliyay Premier League oo Ingiriis ah waxay yihiin Gavin Pichuk Frank Lampard iyo ciyaartoyga lagu magacaabo Tammy Abraham marka waliba waxa leeyahay ninka la yiraahdo Abraham wuxuu ka fiican yahay weeriyahanadii kale ee soo maray kooxdan Chelsea ee lambarka 9aad soo xirtay inkarna tusaale ahaan oo kale Alvaro Morata 16 waxaaga la soo dhaafay 16 kulan uu ciyaaray 5 gool bis buu dhaliyay Higuain yaani lambarkaas ku dhaliyay 16 kulan buu ciyaaray 5 gool bis buu dhaliyay Premier League waa xariirtii la soo dhaafay Morata Higuain 14 kulan buu ciyaaray 5 gool buu dhaliyay bal Fiiri Abraham 5 kulan buu ciyaaray 6 gool buu dhaliyay 7 gool ayuu sii marayaa marka ninka kan waa Andrade Abraham waa ninka marka wuxuu ka fiican yahay kuwii kooxdu soo maray Morata Morata Higuain iyo ninkan baa ka qatar badan oo gool badan u haysta marka waa ninka nin qatar badan waan idin leeyahay ninka la yiraahdo Master Abraham Rashfordna 4 gool buu ka dhaliyay lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Leicester waxay ka mid tahay kooxaha ugu jecel yahay inuu gool ka dhaliyay lagu leeyahay dhan kale hadaan eegno Liverpool weeriyahanadooda saddexda ah ee weerarka ciyaara xilli ciyaareedkan waa xilli ciyaareed wada cajiib ah mid kasta wuxuu haystaa bal fiiri Maxamed Salah oo kale 4 gool buu haystaa labana way caawiyay Firmino kale 2 gool buu haystaa 3 buu caawiyay Mane oo kale 4 buu dhaliyay 1 gool buu caawiyay wariyahay saddexdana waa saddex wada mushkil ah hadaba taariikhda Ambitika waxa lagu leeyahay Liverpool hadda 43 ciyaarood loogagama aanu badin gurigeeda rekordka taariikhda Ambiti in koox gurigeeda aan looga badin waxa haysata Chelsea waqtigii Mourinho ay ahayd 86 ciyaarood ayaan looga badin gurigooda waa laga soo bilaabo Maarso 2004 ilaa iyo October 2008 ba Chelsea laga badi waayay 2008 marka waxa lagu leeyahay rekordka Ambiti koox garoonkeeda ku noqoto kan ugu dheer Chelsea ba haysata 86 halka Liverpool hadda ay marayso 43 ciyaarood oo wali garoonkooda lagu gali laayahay oo laga badin laayahay still laakin rekordka Ambiti yaani is rekordka guulaha xirirkana taariikhda Premier League hadda waxa haysata hadda Manchester City 18 ciyaarood xirir bay badiyeen Agosto 2007 ilaa December 2007 bay wadeen xirirka ka 18 ciyaarood xirir sidoo kale iyaga ba hadda marka la iska jibiyay rekordka ayo marti bishan xirir bay hadana sameeyeen Arsenal ayaa marti 14 ciyaar xirir sameeyay hadda Liverpool caawa rekordka Arsenal bay la simato ah 14 ciyaarood xirir waxay marka hadii guul ay gaarto ay la sameeyneysaa rekordka City ee 2019 iyo 18 ciyaarood xirir ay Man City badinaysay waxayna sii aadintaas le rekordka loo sitaa idigto ah in 18 ciyaar xiriir ay City ay adkaato oo ay guuleysanaysay dhan kale ciyaartoyga lagu magacaabo Sadio Mane ayaa maanta kulankiisii 19aad ku ciyaaray Premier League garoonka Anfield ogow Mane oo Anfield ku ciyaaraya marna Liverpool lagama adkaan ka war konton kulan ayuu Premier League ku ciyaaray Anfield mar uu Mane Anfield ku ciyaarayna marna ma dhici Liverpool in gurigeeda lagu garaaco dhamaan kooda ka soo ciyaarood marka maanta waxay ahayd maalin ciyaartoyga qaar ee Premier League ay raaxaysteen kooxii weyna madaxba u wada dagano Manchester waa halkaas ibarka ku adkaatay Liverpool maanta 3 gool bay fardhisay ee Silvia iyana waa kaayay caawa Chelsea ay wana waashayo 5 gool ay dhalisay waa laga yaaban yahay ninkii Abraham ahaa laga yaabayo caawa caalamku haysta 3 buu dhaliyay han la iska dhaliyo 4 gool waa ninkii ugu horeeyay taariikhda Premier League hadrig ka dhaliyay kulan gudhihii hadana aan gool iska dhaliya marka ciyaaraha xiga ayaan isugu iman doonaa insha Allah wixii ku soo kordha ciyaaraha dib ayay kala soo socod doonaayo caawa kuwii kubkubay madaxa u degsan reer United iyo reer Chelsea Liverpool waa bilaayeen wax laga qaban karin waa kaayay iga xoog ku socda ciyaaraha xigana waan arki doonaa waxay ku dhamaadaan.